maxkamadda sare ee dowlad goboleedka puntland ayaa diiday go-aankii dhowaan uu maamulka ku-meelgaarka ee s c khaatumo ku gaaray inaana qeyb ka aheyn doorashada dowlad goboleedkaasi ka dhaceysa horaanta janaayo ee labada kun labaatan iyo afarta gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka puntland axmed sheekh cumar xasan oo soo saaray xaanshi liddi ku ah go-aanka s c khatuma ayaa sheegay in go-aankaasi uu yahay mid baal marsan habraaca heshiiska iyo sidoo kale kabixidooda in go-aanka ismada ka dhiman yahay habraaca loo marayo heshiisyada ama kabixitooda habraacyadaasi oo ah kuwo iswaafajinaya danaha dhinacyada ay khuseyso maadaama go-aankoodu uu ku dhisan yahay maslaxadda hal dhinac oo kaliya ayuu yiri waxa uu sheegay in la qabanayo doorashada kuraasta xildhibaanada ay diidan yihiin galaadada sc kaatumo iyo hogaanka sare ee maamulkaasi yiyadoo daulad, dowladda federaalka ahne horay ay ugu qansatay si kumeel gaar ah in puntland xaq ay u leedahay inay doorashadeeda qabsato qaabkii horey loogu qaban jiray sc khaatumane aanay ka caban karin maadaama aanay isimadu go-aankooda horay usoo gudbinin waqtigii ku habboonaa ayuu mar kale yihi guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare waxaa la eegi doonaa labadan go-aan midka dhaqan geli doona iyadoona aada loo hadalhayo go-aamadani isdiidan ee guddoonka iyo duubabka dhaqanka maamulka acc khaatumo oo dhinac ah iyo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka puntland ay soo kala saareenrc nwa remer wlag ugudirsb